dhakhtarku sugan xuduudda ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo sidoo kale Ethiopia, gaar ahaan goob dhowaan laga helay meydad, ayaa sheegay inuu Saaka arkay laba meyd oo hor leh oo ay dibadda keeneen biyaha webi halkaasi mara. Doktorka lagu magacaabo Tavera waxa uu sheegay in 12 meyd uu ku arkay webiga Sitit maalmihii lasoo dhaafay, waxaana jirtay in dhowaan goobtaasi lagu arkay tiro meydada. Webiga Sitit oo Ethiopia looga yaqaano Tekese ayaa dhex mara gobolka ay colaaddu ka taagan tahay ee Tigrayga, halkaasoo ay ku dagaalamayaan dagaalyahanada Tigrayga iyo sidoo kale ciidamada Ethiopia.